dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii aynu kaga hadlaynay xeerka guddida hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. waxay noo joogay barnaamijku aynu kaga soo hadalay qodobka koobaad oo ka hadlayay eray bixinno. qodobkaasi ayaa inoo sii socon doonaa. baadhis waxaa loola jeedaa baadhitaanka agabka, habaynta ama rakibaadda iyo go'aaminta raacista shuruudihii gaarka ahaa ee laga reebay in ay raacday. joojin waxaa loola jeedaa diidmada ama ilaalinta agabka la soo dhoofiyo ee ku dhaca inuu buuxiyo heerar tayeedka iyo shuruucda looga baahan yahay. heertayeedka caalamiga waxaa loola jeedaa heertayeed kasta oo ka soo baxa ISO, IEC iyo FAO iyo weliba isutagga heer. agaasimaha guud waxaa loola jeedaa agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hay-adda uu xeerkani abuurayo. heertayeedka qaranka waxaa loo jeedaa heertayeed kasta oo la soo saaray oo ku salaysan xeerka qodobkiisa 36aad. warshad waxaa loola jeedaa soo saaris, ururin, bedelid, habayn, keenid, rakibaad iyo tijaabo. soo saare waxaa loola jeedaa qof kasta oo leh sharciyad qaanuuneed oo isku xidha wax. calaamad waxaa loola jeedaa tub kasta, calaamad kasta, sumad kasta, magac, saxeex, xaraf ama lambar ama wax kasta oo kale oo isu tegay oo la xidhiidha calaamad. halbeegga heerka tayada waa habka lagu helayo qiyaasta heer tayo ee badeecadda, anfaaci, qiimaheeda asalka ah, tiro iyo tayaba, taasoo suurtagal ka dhigi karta mid sugan oo sidaasi lagu dhaqmo. nooc kastana wuxuu yeelanayaa halbeeg qiimeeya tayadiisa waxtar kale. adeeg waxaa loo jeedaa adeeg kasta oo caadiyan loo qabto bixin iyo codsiga ashkhaasta ka faa'iidaysanaysa adeeggaasi. ogolaansho waa ogolaanshaha isticmaalka calaamadda heertayeedka ee ku xusan xeerkan. dhisid waxaa loola jeedaa dhismo kasta ama hab kasta oo ay ku jiraan dhismayaasha. wax soo saar waxaa loola jeedaa agab loo habeeyey in la suuqgeeyo. qiimeyn tayeed waxaa loola jeedaa waxqabadyo isku xidhiidhsan oo lagu sugayo tayada, diiradna lagu saarayo ku qanaca buuxinta tayada laga rabo. iibin waxaa loola jeedaa waxa kala beddelasho isdhaafsi. qeexnaan sugan waxaa loola jeedaa caddaynta agabka, habaynta ama tixraaca dabeecadda adeegga. xoognaanta tayada waxyaabaha uu ka kooban yahay, tirada, cabirka, miisaanka, heerka waaridda, asalka, da'da ama astaamaha kale. heertayeedka waxaa looga jeedaa sumad la xafiday oo lagu dabaqayo hanaanka caddaynta agabka ee tilmaamaya helitaanka kalsooni ku filan agabka ama adeegga. marag furka shahaadada waxaa loola jeedaa shahaado ama ruqsad caddayna oo si rasmi ah loo bixiyey. WTO waxaa loola jeedaa hay-adda ganacsiga adduunka. dhegeystayaal intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi ka waramayay xeerka guddida hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu kaga waramaynay qodobka koobaad oo ka hadlayay erayo bixin.